madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo booqashooyin ku kala bixiyey waddanka belgium iyo waddanka maraykanka ayaa dib ugu laabtay magaalada muqdisho isagoo halkaasi ka hadlay waxyaabihii uu kula soo kulmay waddamadaasi warkan waxaa soo diray cabdirasaaq jaamac cilmi balaag madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdigani uu hoggaaminayo ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxa uuna madaxweynuhu shirar kaga soo qayb galay qaar ka mid a waddamada caalamka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari xubno ka socday labada gole iyo weliba saraakiisha ciidamada madaxweynaha ayaa muddo 2 toddobaad ah waxa uu ka maqnaa dalka isagoo ka soo qayb galay shirar ay ka mid ahaayeen shirkii 16-kani bishani ka dhacay magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka kaa oo lacaga loogu yabahay Soomaaliya waxa uuna intaa kadib shirar kaga soo qayb galay waddamada Talyaaniga iyo Maraykanka madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka ayaa faahfaahin ka bixiyey safaradii uu ku tegay waddamada caalamka iyo weliba shirarkii kala duwanaa uu ka soo qayb galay waxaan ka qayb galnay shirkii Brussels ee 16-kii bisha September kabacdina waxaan tagnay dadka Talyaaniga oo booqasho rasmi ah asigana aan ku tagnay kadibna waxaan tagnay dalka Maraykanka oo asigana aan magaalada Washington aan kula yeelanay dowladda Maraykanka madaxdooda kadibna waxaan tagnay magaalada Columbus Ohio oo bulshada ama community-ga Soomaalida ah ee halkaa degan aan kula soo kulanay kadibna waxaan kusoo gabagabayno ka qayb galnay shirkii guud ee qaramada midoobay oo asaguna aan madax kala duwan oo caalamka oo shirka timid oo dhan aan waxaahay la soo kulanay guud ahaan waxaan gudbinay fariinta ku saabsan Soomaaliya iyo horumarka la gaaray iyo waxa hadda aan hiigsanayno iyo dadaalka aan ku jirno ee ku saabsan dhinaca qaabaynta siyaasadda ama arrinta la yiraahdo 2016 sida aan doonayno Soomaaliya inay u ekaato barnaamijkaas ayaan la wadaagnay iyo barnaamijka amniga horumarinta amniga ku saabsan runtii caalamku wuxuu Soomaaliya u muujiyey taageero buuxda oo dhinac walba ah oo nalala garab taagan yahay waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego guud ahaan adduunyadu waxay muujisay rabitaan ay rabto Soomaaliya dhibka inay ka baxdo haddii adduunyadu shal waa ku kala qaybsan tahay la dhihi jiray haddii adduunyadu shalay Soomaaliya dowladnimo lama rabta la dhihi jiray waayahaas way dhammaadeen maanta caalamku wuxuu muujiyey in uu Soomaaliya la jecel yahay inay dowlad noqoto oo dowlad ay ka hanan qaato dalka Soomaaliya daliil waxa uu ah shirki Brussels lacagta xaddigaa la eg 2 bilyan iyo bar ku dhow doolar marka doolar laga dhigo lacag yar maaha oo loogu talagalay 3 sano ee soo socota Soomaaliya guud ahaan lacagtaas dib u dhis iyo horumar inay noqoto lacagtaas samafal ma ahan maxaan ku yidhaahdaa emergency iyo degdegsiiye ma aha kaalmo oo maxaan ku yidhaahdaa ciidamada amniga Soomaaliya ma aha waa dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya 3 sano ee soo socota lacagtii lagu kaalmeeyo waay marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay markaan wixii ka dhiman hawsha ayaga ayay u taalaa in ay midoobaan israacaan danahooda ay gartaan cabdirasaaq jaamic cilmi balaag Somali Channel Muqdisho.